وجهان مقالات المقدشة وحل فيليا إنه تجمع دحوينه سجالات الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماتشو سؤال كيسا يا إيمان يا كدي مركي عكرنان سياسات أي قشي حالات السياسة الصومالية وأنا ميسك سياسة يا الله إن شاء الله القرن أو دورة كوا سواء بدن كوسيد اللو وجهة يا سياسيين تسكر رأسيهين إن شاء الله يا القرن يا نمرن كوتشن واحد كمدة لا دجال إن كارج حسدة هرمرين تكابياش الدولة النمدة دين مدى يا كورتا قدام ايتوبيا الى لنتا من نمدى قران رمان قرال كاسوا كوا قران اوانسي انكار هالا هين سومالي دو سيكون رعسان تاي بل سوا حدنك كالجرى لبا عطوب اوان ولستن نبا وقتين اللي سيكون دوين وانا دم يسيرك فدرال كي وحكا بدل كد السوركا لبا دا عطوب حكوه سدوغن سياسة يا دورشو وحانا ساميلي دا سياسة دو اركانين لوا ايديك سنة يا كتوك رفلا وودد حلا هيسا شا يين دلكو قلان نظام هال حزبيا وهال قوب تلدي سواي كسعوتو محاكي نسعود على كفرماتشو محمد عبد الله فرماتشو ومدحوني حكمك وكلا وريقين مدحوينا حد حيا داد بدان ايا واركين ماشي يسم مقدشا يدري يسم في الريمكة لدوان ان وقت كان اتقام مقدشا وحالقو فسرعيا انو عداد سارع حكومة دا حسن شيخ ويميكا كشقين اساس دا ايو بدل الهيد دستور كوميل جاركا او مدل لقصو شقيي دستور كان هاد اللاسكو هايستوحا هوري وقري مدحويني تضبا شريف شيخ احمد وحاكوسو شقيي لما مدحويني وان فرماتشا يا حسن شيخ وهميكا كو هولان انو ميشا كسارو صدح غضب هيا لغو سو كوباي سفر كفرماجو اي وقت غانا كو حوشن تاركتدا معارضكا فرماجو تاني يمركو حوكو كووريشي وحو كغدو وانا معارضكا بنان كجوغا وحو قبي اركتي اه دولاد دا وقت غيادا هالور دافو انتا ايسان حين دابك كبقد بين هل كان وحاي كو كلا دوانايين سياسيين تا معارضكا وقبي انن حسن شيخ فرصد لسينين ما دام اوها مدحويني هوري اوان عصبين سياسدنا ان لوغو عدو داري كارين بل سفر ماچ و حنکو و ریچه و حلقه شگان واد وگا گابس لی بلیش مدحوینه ها بدلیسی ان لوگو عرق روح دولن نمده ای کرو انتها قف نمده مدحوین حسن شیخا مرکه ای دولد سومالی ای لابتی اچن دیاشی لوگو مدیسنا دینا عاد دستور کنه قوض بدا سیاست دا اولا عبطه وحد من سیاسین تو ای بلابین اس ارورس ایم مدین عرقتی دا گود ای لوگو جو جن ایم مدحوین حسن شیخ انو بدلو دستور که کمیل گار که او وحا اوگوین ای سومالی دو مانتا ای کم مدیسن تهیا ولو سن دقنگل هین انتی سببان si loo helo midnimo mucaarad waxaa la isla qaatay in gudaha dalka lagu kulmo laga shaqeeyo sidii loo sameyn lahaa madal mideysan oo codka diidmada dastuurka bedelista kor u qaada farmaajo socda halkaas waxaa loo arkaa inuu yahay mid ku yimid aragti midnimo mucaarad waxaana intaan la isla soo qaadin si guud xamar ka dhici doona kulamo gaar ah oo u dhaxayn doona dhammaan dhinacyada saamileed ee mucaaradsan waa adagtahay in gudahooda mucaaradkan aynu sameyn ku wada fariistaan laakiin isku qasabka duruufaha ayaa dhankooda ka jira لبين تشرف شيخ أحمد مدد الدستور بدل كل سعودي برلمان كمجرن عود أول لأوجهين كرحل اللي بانضع وحي معارض كون مغدين كو عود كود يهمد آن لمقرين داد بدان أيا كنت مامي أرنت رني سن جنين يران حل اللي بانا معارضة أو كور تقدو نيد فيلا سوماليا بل ساي لايين كادر أمهو قامي السياسيات وأي دوكسدان أركتو دوضا حنباري سلمر كان قيد فدوا قولها إيا بنان كبا عبد الرحمن عبد الشكور وسمي أوشنتي سنة إفرماتشاها عود كو دير المعارض نبو marka gurigiisa muqdisho lagu wareeray dhamaadkii 2017kii waxa uu hadda ku sii socdaa dhabaha inuu si caad u qaato mar kale in lagu hor yimaado damac xasan sheekh laakiin codkiisa oo kaliya waxa la aaminsan yahay inuu soo ku filnayn joojinta tareenka wax ka bedelka dastuurka fadhiyadii dambe waxa kaalintaas hormuudnimo qaatay madaxweynihii 7aad oo muqdisho inuu furay albaab aysan fiilo Soomaaliya hore uga gaashaaban waana soo bandhigida dood madaniga mangal ah isla markaana ka adkaan karta tan fiilo Soomaaliya ee xilka iyo xoolaha lagu soo geynayo شريف وحو بارلمان كور شيغي ان ميشا لو سعودا اي تاي الباب حران اخر كان لوغو خصبنان دونو ان لجوغسدو اول دغيستو اراغتيد اي قبان سياسيين تدب جوغا اي مدحوينها بنتلان سعيدني وهذا سي عادو شيغي موقف كيسا سياسيات جوابته يفل علينتا كدلتي دود الشيخ شريف شيخ احمد اي غلها وها لو اركينه كا قيمه بدنيد قرااله تربيلا يور صحافيديه لغا سو ساري حافيس سياسيات او بدن تاني وهاي كينتين مدحويني سغالاد كو خصبنادو ان هولكا بارلمان كا عادو aragtidii saacadeeyo khibraddiisa ay arintan u leedahayna ee dhaawacda midnimada u sheego ama la wadaaga baarlamaanka Soomaaliya si tan u hakiso doonista madaxweynaha bedelay ee meesha looga saarayo wixii lagu heshiiyay tan iyo 2012kii imaanshaha fasirka safarka waxaa lagu sheegay kulamaynta Shariif ee golaha baarlamaanka 2018kii madaxweyne Xasan Sheekh isagoo sanad iyo 6 bil xukunka ka maqan ayuu ka degay Muqdisho waxa uu abaabulay mucaarad xoog leh oo kala hortagay madaxweyne farmaajo oo markaas kursiga ku fadhiyay isla farmaajo laba sano oo dhiman saddex bil waxa uu socdaalayaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho
waxa uu wataa aragti diidan hoggaaminta xasan sheekh waxana loo arkaa inay tahay dariiq uu hore u maray xasan sheekh oo dagaal la galay madaxweyne farmaajo kaas oo ugu dambeyn uu uga qaatay kursiga mucaaradnimo hubaysan inkasta oo weli madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh uusan muujin dabacsanaan dhankiisa kuna sii socda wada xiran oo soomaalidu hore uga soo noqotay hadda waxaa loo arkaa cadaadis la saaro oo baarlamaanka inay keeni karto in madaxtooyada lagu qanciyo in dastuurku yahay heshiis bulsho dhaawac kasta oo gaarana uu keenayo in midnimadu weeqanto ama luntaba taasoo marmarsiiye loo helay in hadhowa safarka puntland rayis siyaasadeed mise awood raadin laba madaxweyne hore sharif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxay wararku sheegayaan inay u socdaalayaan puntland oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha dib loo doortay ee siciidani saddexda dhinac hadda waa isku mowqif marka ay joogto jihada ay u socoto siyaasadda xasan sheekha laakiin gudgudoonka siyaasadda halka uu jooga ayay muujinaysaa in farmaajo iyo dani oo mar ahaa siyaasad inta isugu fog ee soomaalida ay maanta ku wada jiraan hal difaac oo ah in arrimaha siyaasadda heer qaran loo baahan yahay in lagu wajaho wadar ogol siyaasadeed sidaasoo kale arrinta doorashada ayaa ah qodobka weyn ee midaynaya dhinacyada siyaasiyiinta ee dibad jooga israagyada garowa ayaa la eegi doonaa waxaa ka soo baxay inay noqon karaan go'aamo istaajiya tareenka madaxweyne xasan sheekh oo xilligan u sii kordhaysa mucaaradidda ka hor imaanaysa iyadoo ay jiraan kooxo badan oo bilaabay inay muska ka soo baxaan lana dhiiradaan inay codkooda kor u sheegaan khibraddiisa ay arrintan u leedahayna inay dhaawacda midnimada u sheego ama la wadaaga baarlamaanka soomaaliya si tan u hakisa doonista madaxweynaha bedelay ee meesha looga saarayo wixii lagu heshiiyey tan iyo 2012kii imaanshaha fasirka safarka waxaa lagu sheegay kulamaynta shariif ee golaha baarlamaanka 2018kii madaxweyne xasan sheekh isaga oo sanad iyo 6 bil xukunka ka maqan ayuu ka degay muqdisho waxa uu abaabulay mucaarad xoog leh oo kala hortagay madaxweyne farmaajo oo markaas kursiga ku fadhiyay isla farmaajo 2 sano oo dhiman 3 bil waxa uu u socdaalayaa caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxa uu wataa aragti diidan hoggaaminta xasan sheekh waxaana loo arkaa inay tahay dariiq uu hore u maray xasan sheekh oo dagaal la galay madaxweyne farmaajo kaas oo ugu dambeyn uu uga qaatay kursiga mucaaradnimo hubaysan inkasta oo weli madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh uusan muujin dabacsanaan dhankiisa kuna sii socda wada xiran oo soomaalidu hore uga soo noqotay hadda waxaa loo arkaa cadaadis la saaro oo baarlamaanka inay keeni karto in madaxtooyada lagu qanciyo in dastuurku yahay heshiis bulsho dhaawac kasta oo gaarana uu keenayo in midnimadu weeqanto ama luntaba taasoo marmarsiiye loo helay in hadhowa safarka puntland rayis siyaasadeed mise awood raadin laba madaxweyne hore sharif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxay wararku sheegayaan inay u socdaalayaan puntland oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha dib loo doortay ee siciidani saddexda dhinac hadda waa isku mowqif marka ay joogto jihada ay u socoto siyaasadda xasan sheekha laakiin gudgudoonka siyaasadda halka uu jooga ayay muujinaysaa in farmaajo iyo dani oo mar ahaa siyaasad inta isugu fog ee soomaalida ay maanta ku wada jiraan hal difaac oo ah in arrimaha siyaasadda heer qaran loo baahan yahay in lagu wajaho wadar ogol siyaasadeed sidaasoo kale arrinta doorashada ayaa ah qodobka weyn ee midaynaya dhinacyada siyaasiyiinta ee dibad jooga israagyada garowa ayaa la eegi doonaa waxaa ka soo baxay inay noqon karaan go'aamo istaajiya tareenka madaxweyne xasan sheekh oo xilligan u sii kordhaysa mucaaradidda ka hor imaanaysa iyadoo ay jiraan kooxo badan oo bilaabay inay muska ka soo baxaan lana dhiiradaan inay codkooda kor u sheegaan